وقالنا حدا تاريخنا يكون بيانتا 17 بشهر أبريل سنة 2022 كسوة دباد ورك قلبنا ما يشبك دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 وحن صوت نبال إنا وحكو أغانو رقو أسوا هليلة يا إنا يدالكاني مدحوينك النقضان كواسو آد مرارك قاريس ورانيسو مقاييد يا حفيز اما بجاج لغا شقيه اني ولمي تاي مدحتويد دالكا او بيل اني كهيلان اسورات سدا قاركود وليغود مسؤوليه دولاديد ما قبان ما نهين وخ لو وخبيري كار وخ قبد كودا لكن قاركود ايا وخ اي دياعين مسؤوليتي لو ديبتي او دهاوخ يا ديباتو ما هدا ايا دالكا يا ددكا سومااليد با كسو غارتي وخان هوراي اوغو سو ارغني قيبتي كوواد اي حسن علي قيرو او مشرح مدحوينا كاسو ان كسو موجيني سيده اوغو فشيل ما حفيز كوغا اودا بدان دينا وخ قبد دالكا او اه حفيز كار رئيس الوزاره يا ديباتوين كي ودالكو او غيستي مدادي 3 سنه يا برك اهيد اي وها مدخ حكومه maanta waxaan soo qaadanaynaa tusaaleyaal nool nool oo aan ku muujinaynaa saxnimada waxa aan ka hadleyno si aan cadaalad ugu dhawaano hadaba waa sidee dhaqanka Xasan Cali Qeyre markuu awooda xafiiska gacanta ku dhigo sidee ayuu soo la dhaqmayaa mas'uuliyadda la shaqeysa ee inta xafiiskaasi looga adeego inay ahayd koow aynu ku bilaawno wasiiradii golaha wasiirada intii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka waxaan qayb ka soo qaadanaynaa qoraal yar oo qoray wasiir golihiisa wasiirada ka tirsanaa oo ah wasiir aqoon iyo karti weyn lagu tuunsan yahay dalkan uu ahanti ereyga wasiir ma lahan sinji waa erey magac guud ah oo ay qaadan karaan rag iyo dumar intaba qoraalka wasiirka ayaan u qornaa waa aragnimadeeda xirfadeed waxa jira laba Xasan Cali Qeyre oo aad u kala duwan kaas oo jeediyay qodobadaha oo waxa xasxas ee Soomaalida ka hadlaya dib u heshiisinta la dagaalanka qabyaalada eexda iyo musuqmaasuqa runtii waa mas'uulki ugu xushmada darnaa ugu hunguriga weyn qabiilka iyo musuqmaasuqa uga baan ee u janjeera qiyaanada iyo gardarada wuxuuna xaqiraa ra'iisul wasaaraha ku xigeenkiisa wasiiradiisa xildhibaanadiisa wuxuuna aad ugu riyaaqaa markuu helay dhageystayaalka Maraykanka iyo gardaradiisa sidaacadnimaa waxaan ugu soo bandhigay istiqaaladeeda maran ogaaday inaan qiimeheenu iswaafaqeen waa u diiday inuu aqbalo wuxuuna igu booriyay inaan dib u eego maadaama uu dalka aad ugu baahan yahay kartideeda mar aan ku heshiinay inaan sidoo u wada shaqeyno una balan qaaday inuu taageero iyo wada shaqeyn buuxda la garab taagan yahay waxa uu ku farxay in subaxnimadii uu iga sii daayay xilki aan hayay macnaheedu waxa uu rabay inuu sharafta ka qaado wasiirka oo isaga u muuqday inuu eryo wasiirka halkii uu ka diiday iscasiladiisa talada kaliya ee uu isii hal sano aan wada shaqeynayn waxa ahayd ina la aamini karin wasiir dawladeega wasiir ku xigeenka xildhibaanada xafiiska madaxweynaha iyo inta badan golaha xukuumadda dalka waxa uu u baahan yahay hoggaamiye bisil aragti dheer kana dhaweeyo balanqaadkiisa fadlan ha aaminin isaga qoraalku aad u dheeraa waxa uu ku qornaa luqadda ingiriiska waxa aan ka turjinay qaybtan oo kaliya hadaba wasiiradii garbaha u ahaa ayuu sidaas ula dhaqmayaa Xasan Cali Qeyre bal ka warama sidee ayuu ula dhaqmayaa gabadha ama wiilka adeegaha ka ah xafiiskiisa ama gaariga u wada Xasan Cali Qeyre waxa uu ku faanaa jecel yahayna bahadilka inta ka hooseysa wuxuuna jilbaha dhulka u dhigtaa cid uu isleeyahay waa ay ka sareysa sida gaalada gaar ahaan beesha caalamka oo waxay doonaan ka fushida labo saaxiibada sirta media haddii haddana dhacdo kale oo yahaane iyo jorfal weyn ka muuqda idin kula wadaagno si aan u fahanno qofka laaluushka iyo qiyaanada afmacaanida uu helisa bilaabay inuu isugu daray xildhibaanada cusub isagoo ugu faa'iideysanaya inay yihiin dad ku cusub magaalada Muqdisho kuwaasoo sida hadda dhacdayba uu ku bilaabay laaluush iyo musuqmaasuq oo uu qaarkooda gabaari ugu geeyay qaarna uu taleefoona casri ah ugu iibiyay si uu u doortaan maalinta loo codeynayo madaxweynaha shabakada sirta media waxa ay rabtaa kaliya inay xildhibaanada cusub siiso sabab ay ku doortaan ama ay ku diidaan musharaxiinta wada ordaya kooda iyaga berita wax u dhimi doona iyo kooda iyaga iyo dalkaba wax u tari doona dhacdada xanuunka leh ee aan kula wadaagayna ayaa waxay tahay dhacda ay dad badani wada xusuustaan aadna ugu xumaadeen kadib markii askari naftiisu u soo hormariyay inuu dalkiisa xilligan adag ugu adeego waa Xasan Cali Qeyre si xun u baahdilay Xasan Cali Qeyre oo goobtaasi hadalka jeedinayay ayaa waxa uu cod kale ka maqlay meeshaasi ilaan liwaaxa lagama dhinac hadli karee wuxuuna si afxumo kibir iyo islaweyni ay duqonnimo dhasho ula dhaqmay askarigii miskiinka ahaa ee la yiri waa hadlay saaxiibka sirta media dhacdada ishaada ku arag oo yaan lagaaga sheekeyn qof wanaagsan oo qaranka u dan ahna yaan lagugu dirin duqon qaranka duminayana yaan lagu qarin ee adiga askariga askarigaas ama ka dhig walaalkaaga wiilkaaga ama haddii aad dumar tahay ninkaaga ee kadibna waa cadaalad fal soo aniga ma hadlay yaa ka tirsan tahay orad bax u tagbooli hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlayo inuu dhageysto looma baahna inuu amniga magaalada soo waxaa saaka xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aanu kula shirnay dhammaan taliska guud ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybaha fadhiyada madax bannaan iyo saraakiishii hoggaaminaysay arrimihii doorashada ee soo socday ilaa 2019-kii ilaa bisha daraad ahayd 14-kii bisha Abriil
oo ay soo gabagabowday feeskii hore ama qaybtii hore ee doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo muddada socday oo marba weji hor la yeelanayay ciidankii ka shaqaynayay ee ciidanka booliiska Soomaalida ee magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka koobnaa oo Ilaahay baa mahad leh oo wax lagu mahadiyaa inay 14-kii lagu dhaariyay magaalada Muqdisho ee xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka 11-aad iyo aqalka sare oo muxuu ahaa feeskii koowaad ee doorashada intii la dhaariyay ee Ilaahay u gartay inay noogu soo dhammaatay si amni ah. Ilaahay waxaan marka uga mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala nala garab galay haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha dheer ee adkayd ee dadku uusan badidoodu ogeyn ayaa culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ama soo jeedka askarta booliiska ee dhibaatada ku soo gaadhay inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga mahadcelinno anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha iyo sareeyayaashii 2-taliye xigeen iyo dowladda oo dhan inaan ciidanka booliiska ahaa ee hawsha u soo dhabaradeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaanu uga mahadcelinno annagoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo intii hawsha aanu wadnay 2 sano ku dhowdhow muxuu ahaa garab taagnaa, nala shaqaynayay, gacanna siinayay, la'aantooda ayaa waxba noo suuroobeen. Waxaa kaloo iyaguna mahaddaas nala wadaaga hay-adaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka Soomaalidu ay leedahay oo iyaguna dhinaca kale nala qabanayay, hawsha nala qabanayay, iyaguna waa uga mahadcelinaynaa. Waanaanuna xusnaa maxaa yeelay keliya ciidanka booliiska keliya wax ma qaban kareen. Waxaan kaloo kaga hadalay waxaa lagu shiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo u horreysay maanta noo dhammaanayso alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ciidanku aad buu u dadaalay habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa meel dadku markuu afurayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ciidanka u soo jeeda qaybtii hore waxay hadda u diyaar garoobayaan oo aanu saaka kala hadalay in si nabadgelyo leh siday noogu dhammaan lahayd inta ka dhiman bishan Ramadaan oo aanu ognahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan ama dhiig ku daadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo sooman oo waqti adag ku jirta oo waqtigii jiilaalka uu ku dheeraaday ee dalka ay ka jirto inaan muxuu ahaa annaguna amnigiisa ay sugaan ciidankan oo runtii u dhabaradeegay hawlo badan oo muxuu ahaa dadku ay garan karin ayay u dhabaradeegeen oo ay ku soo gaareen saraakiil iyo saraakiil xigeen badan baa ku dhintay iyagoo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halka inaan muxuu ahaa Ilaahay uga baryo intii ku dhimatay inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya ee maanta ku geeriyooday jihaadkaas aan idhaahdo oo muxuu ahaa badbaadinta ummadda inteeda kale ah. Waxaana kula dardaarannay waxaa la gelayaa dhowaan qaybtii 2-aad ee doorashada oo ma aya dhammaan doorashadu waxa uu dhammaaday qaybtii hore oo aada u dhib badnayd. Inta dambe feeska dambena dhowaan baa muxuu ahaa isagana la gelayaa inay ciidanku u diyaar garoobaan feeska 2-aad ee hadda la gelayo sidii kii hore ay uga soo shaqeeyeen. Waxaa lagu yaqaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidan hufan, siyaasadda ka dhexdhexaada, dhanna aan raacsanayn, shaqadoodu tahay amniga, inay sugaan amniga ummadda Soomaaliyeed ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama ganacsata ha ahaado ama culimaa ha ahaado ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa
gaar ahaan magaalada Muqdisho inaan muxuu ahaa inaan ciidanka booliska ahaa ee hawsha u soo dhabaradeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaannu uga mahad celinno annagoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo intii hawsha aanu wadnay 2 sano ku dhowdhow muxuu ahaa garab taagnaa nala shaqaynayay gacanna siinayay la-aantooda ayaa waxba noo suuroobeen waxaa kaloo iyaguna mahaddaas nala wadaaga hay-adaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka Soomaalidu ay leedahay oo iyaguna dhinaca kale nala qabanayay hawsha nala qabanayay iyaguna waa uga mahad celinaynaa waa inaanuna xusnaa maxaa yeelay keliya ciidanka booliiska keliya wax ma qaban kareen waxaan kaloo kaga hadalay waxaa lagu shiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo ugu horreysay maanta noo dhammaanaysa alxamdulilaahi rabbil caalamiin ciidanku aad buu u dadaalay habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa waa meel dadku markuu afuraayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ciidanka u soo jeeda qaybtii hore waxay hadda u diyaar garoobayaan oo aan saaka kala hadalay in si nabadgelyo leh siday noogu dhammaan lahayd inta ka dhiman bisha Ramadaan oo aanu ognahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan ama dhiig ku daadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo sooman oo waqti adag ku jirta oo waqtigii jiilaalka uu ku dheeraaday dalka ay ka jirto inaan muxuu ahaa annaguna amnigiisa ay sugaan ciidankan oo runtii u dhabaradeegay howlo badan oo muxuu ahaa dadku ay garan karin ayay u dhabaradeegeen oo ay ku soo gaareen saraakiil iyo saraakiil xigeen badan baa ku dhintay iyagoo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa halka inaan muxuu ahaa Ilaahay uga baryo intii ku dhimatay inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya ee maanta ku geeriyooday jihaadkaas aan idhaahdo oo muxuu ahaa badbaadinta ummadda inteeda kale ah waxaana kula dardaarannay waxaa la gelayaa dhowaan qaybtii 2aad ee doorashada oo ma aya dhammaan doorashadu waxa uu dhammaaday qaybtii hore oo aada u dhib badnayd inta dambe feeska dambena dhowaan baa muxuu ahaa isagana la gelayaa inay ciidanku u diyaar garoobaan feeska 2aad ee hadda la gelayo sidii kii hore ay uga soo shaqeeyeen waxaa lagu yaqaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidan hufan siyaasadda ka dhexdhexaada dhanna aan raacsanayn shaqadoodu tahay amniga inay sugaan amniga ummadda Soomaaliyeed ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama ganacsata ha ahaado ama culimo ha ahaado ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa gaar ahaan magaalada Muqdisho inaan muxuu ahaa ay amnigooda ay sugaan taasoo muxuu ahaa aanu kula dardaarannay inay inta dhibanna iyagoo isku duuban sidoodii ay dhammaystiraan oo Ilaahay noogu gargaaro sidaasna ay noogu dhaalato dowlad Ilaahay aan uga baryayno inay noqoto mid waajibaadkeeda gudata ummadda Soomaalidana horumar iyo barwaaqo ayaanu rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh